hay'adda caymiska qaranka Soomaaliya Saleeman Cali Bukhari ayaa kulan warbaahinta dibadda ah la yeeshay gudiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankan ayaa markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay gudoomiye ku xigeenka gudiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland Ahmed Maxamed Duale Hurre iyo gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland iyagoo ka hadlayna hadaladoodii waxa kamid ahaa hay'adda caymiska qaranka maanta waxa loo yeeray baarlamaanka gudigiisa dhaqaalaha aad iyo aad baan ugu farxnay in baarlamaanka la hor yimaada maaha ceeb waa sharaf marka waa ku faraxsanahay imaatinkooda waa wada hadalay waxaanu galnay discussion cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baan isla eegnay wixii su'aalaha wixii falanqaynaha wixii soo jeedinahaa wixii talabixin ahaa dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay meel baanu isla dhignay isfaham wanaagsan baanu qaadanay waxaan rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaanu dhinac wax u wada wadno waa baarlamaankii dadku doortay in lala shaqeeyo inay dadka u shaqeeyaan inay la shaqeeyaan hay-adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran waa uga mahadnaqaynaa si fiican ayaanu isu afkaranay wixii dhimana waa sii dhammaystiraynaa maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bisha sagaalaad waxaanu xarunta golaha wakiilada annagoo ah gudidii dhaqaalaha iyo ganacsiga ku qaabilnay gudoomiyihii iyo saraakiishii hay'adda caymiska kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Soomaaliland gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda waxaan iyo insurance company ah hay'adaha caymiska waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama dooda keenay ama cabashada keenay waxay noo maraysaa runtii meel aad u wanaagsan waanay sii soconaysaa insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inay arki doontaan kulli qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgaranay oo soo bixi doona insha allahu tacaala gudidu soo saari doonto bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaanu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay suuqeenuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin sidoo kale wixii shuruuda ee xeer ee looga baahanyay dhammaan actriska ee taabanayso hay'adda caymiska iyo caymiska suuqiisu insha allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golaha ka soo bixi doontaa intaasaan doonaya inaan ku joojino wixii nuxurka ahna inaanu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaan nahay gudidii dhaqaalaha badirwaaxi telefishinka caalamiga ee Sam News TV argeysa